وهجاميه ملفقلي واني اسكغا خلدنين سومالي لان حلقا اي اصعوتو ايو حلقي اي كتن ومجاهد مال ما ادقو صومري شعبك او مانتا مدحوينها ويهي وحلقو تلماما انو يهي هجاميه اوغو انك ادق بمان بسياسيين تا سومالي لان مدحوين موسى بيهي محاد كتقانا صدح دا استامود او غير كتغيهي دمان بمشرحين تا لالو لما اياه دور شده لباتن لباتن يافر وبحنتين نن هايين كفر قينين هايان كقوري اسو ديب كاهي هلغن كاي سومالي لان كتشرتو اياه هجاميه كستي وكسي انبقى دا اياه صدح يصدون في سنادو دي وقودن بيسي كي هوري هلكي وسو غارسي دمقراضية دا اياه سياسة دا هايه اوتاهاي سنه إلا يسلليلو hogamiye kastaana waxa la soo gaaray doorashada dambe iyadoo dad badan ay salugsan yihiin habka uu wax u maamulay halka uu wax mariyay iyaga oo ku tilmaamaya inuu ka hadfay xilinkii loo baahnaa ee ay Soomaaliland fulka ku haysay markii hogamiyihii hore uu ku wareejiyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu soo hayay talada Soomaaliland todobaadkii sanadood ee ugu dambeeyay isagoo gaari guulo siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed oo arrimaha dibadda iyo gudaha ay isugu jiraan guldarooyin iyo dhaliilo way jiraan balse warbixinteenani waxa ay foolka ku haysaa astaamaha madaxweyne Biixi uu ku wanaagsan yahay ee lagu dooran karo mar kale maadaama uu musharax yahay 2024 waxa ku ka qodobada aanay cidina la wadaagin Soomaaliland todobaadkii sanadood ee uu xilka hayay ayay ugu hadalhayn badan marka la eego dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda oo ah hadaf muhiim ah oo ay Soomaaliland leedahay kaasi oo ay u halgameyso inay qoysi caalamiga ku hesho 3.7 fiis sanadood ugu dambeeyayna waxa la waday dadaal xoogan oo aan marnaba nasasho lahayn hase yeeshee madaxweyne Biixi waxa uu ka gaaray natiijooyin la taaban karo warbaahinta caalamka ugu waaweyn ayaana maanta Soomaaliland qaadaa dhigaysa magacaaga oo fogaada oo meel fogaada ayaana masabka aad joogto ku muujinaya safaradiisii sababay inuu noqdo madaxweynihii ugu hadalaynta badnaa todobaadkii sanadood ee uu xilka soo hayayna waxa ka mid ahaa safarkii waddanka Itoobiya uu ku tagay ee ay raisul wasaaraha Abiy Ahmed ku kala saxeexdeen heshiiska safarada ee aqoonsiga lagu bedelanay waana markii ugu horeysay ee ay Soomaaliland qaado talaabo noocaas oo kale ah lambar 2 awood ay Soomaaliland yeelato iyo dhismaha ciidanka ayaa u ahaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi lambar 1 inkastoo ay jiraan dhaliilo dhinaca ciidanka ah waxa uu ka gaaray meeshii ugu sareysay ee uu gaaro madaxweyne talada Soomaaliland haya waxa uu sameeyay shaqo qaran sida oo kale ciidanka saanadiisa iyo tiradiisa kor ayaa loo qaaday inta doorashada ka horeysana waxa soo qalin jabinaya in ka badan 20,000 oo askari oo ku biiri doona militariga Soomaaliland waana markii ugu horeysay ee ay 20,000 hal mar dugsiga ka soo wada baxdo astaanta saddexaad ee uu kaga duwan yahay dhammaanba musharrixiinta la hirdamaysa Muuse Biixi ayaa ah waa hogamiye go'aamada adag qaata nabad badhiga guul iyo guul darro natiijo kasta oo ay keenaan iyadoo muddada 7 sanadood ah aan lagu wehelinayn talada Soomaaliland oo aanay jirin awood kale oo ka dhinac talinaysa musharrixiinta la hirdamaya walow ay jiraan waxyaabo ay kaga wanaagsan yihiin saddexdan astaamood ayaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi aanu jirin musharrax ama siyaasi la wadaaga oo haatan Soomaaliland jooga